kahor dhammaadka adduunka waxaa jira calaamado ka horeeya oo soo baxaya kuwaasi oo uu sii sheegay nebigeennu naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha haatee calaamadahan ayaa u qaybsan kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn calaamadaha yaryar ayay culimmada diintu sheegaan in beddankood la arkay oo ay harsan yihiin in yar oo ka mid ah geeridii nebiga naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee in lagu tartamo dherarka dhismayaasha in saxraha dhulka carbeed uu isku beddelo beero ay dhex jeexayaan webiyo inuu bato dilku in muslimiintu ay isku ekaysiiyaan gaalada inay caadi noqoto dhegaysiga heesaha iyo in lagu tartamo qurxinta masaajidda dhammaantood waa calaamado ka mid a calaamadaha yaryar ee bilowga u ah dhammaadka adduunka waana kuwo aynu badankood aragnay haddaba muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa calaamadihii uu sii sheegay nebiga naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee inay barbilow u noqon doonaan dhammaadka adduunka inagoo eegi doonnaa calaamadahaasi kuwa ilaa hadda la arkay iyo kuwa harsanba nebiga sala allahu alayhi wasallam ayaa u sii sheegay ummaddiisa calaamado haddii ay arkaan ay ku garan karaan in dhicidda qiyaamaha ay wax yar u jiraan calaamadahan ayuu nebigu naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee u kala qiybiyey laba qaybood oo kale ah calaamado yaryar iyo kuwo waaweyn calaamadaha yaryar ayaa ahaa kuwo soo bilowday tan iyo markii uu soo baxay nebigu naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee halka calaamadaha waaweynna ay yihiin toban calaamadood oo haddii calaamad ka mid ah ay soo baxdo ay noqon doonaan sida tusbax afka ka furmay oo waxaa u dhexeeya saacado iyo maalmo un ka hor inta uusan dhicin qiyaamuhu haddaba muuqaalkeennan ayaynu u gaar yeeli doonnaa calaamadihii yaryaraa ee uu sii sheegay nebigu naxaristii nabadgeliya korkiisa ha ahaatee inagoo u kala qaadi doonna calaamado soo baxay oo la arkay kuwo bilowday oo ilaa hadda socda iyo sidoo kaleba kuwo aan weli dhicin oo aan la gaarin wakhtigoodii haddii aynu ku bilowno calaamadihii halka mar ahaa ee dhacay waxaa ka mid ahaa oo ugu horreeya soo bixidda nebiga naxarista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee nebiga oo ka hadlaya ayaa yidhi waxaa lay soo saaray aniga iyo saacadda oo isku ah sidan wuxuuna tilmaamay oo uu isku qabtay labadii safarood sidoo kale geeridii nebiga naxrista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee ayaa iyaduna ka mid ahayd calaamadaha yaryar ee ka horreeyey saacadda ama qiyaamaha sidoo kale calaamadaha dhacay waxaa ka mid ahaa in dayaxu uu kala barmo ama laba u kala qaybsamo ilaahay ayaa qur-aankiisa ku yidhi way soo dhowaatay saacaddii wuuna dilaacay dayaxii calaamaddan ayaa dhacday intii uu noolaa nebiga naxrista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee calaamadda saddexaad ayaa ahayd in dab weyn oo iftiinkiisu uu gaarayo ilaa magaalada busra ee ku taala dalka ciraaq uu ka soo baxayo dhulka xijaas oo ah qayb ka mid ah dhulka uu maanta dhaco dalka sacuudigu dabkan ayay taariikh yahaannada iyo culimmadu sheegaan in la arkay oo uu soo baxay sannadkii lix boqoliyo afartan iyo shanaad ee hijriga sidoo kale waxaa jiri doona dab kale oo isaguna aan weli soo bixin laakiin soo bixi doona calaamadda kale ee ka mid ah calaamadaha dhacay ayaa ah in la furto baitulmaqdis intii uu socday dagaalkii tabuuk nabiga sala allahu alayhi wasalam ayaa yidhi xadiis u dhignaa in calaamadaha qiyaamaha ay ka mid noqon doonto in la furto baitulmaqdis calaamadan ayaa rumowday xilligii cumar binukhadaab allah karaaly noqdee isagoo oo furtay baytulmaqdis calaamadahan iyo kuwo kaleba ayaa ka mid ahaa calaamadaha yaryar ee uu sii sheegay nebigu naxariista nabadgeliya korkiisa haa haatee ee dhacay lagana soo gudbay aynu u nimanno calaamadaha ilaa maanta aynu aragno ee weli socda nebiga sala allahu alayhi wasalam ayaa maruu ka warramayay calaamadaha qiyaamaha sheegay inay ka mid tahay in ari raacatadii ariga raaci jiray ee aan haysan kabaha iyo dharka toona inay ku tartamaan dhararka dhismayaasha calaamaddan ayaa soo bilaabatay in la arko tan iyo markii ay dowladdii muslimiintu xoogaysatay khilaafooyinkii isaga kala dambeeyeyna ay sii ballaariyeen dhulka ay ka taliso dowladda islaamku muslimiinta ayay gacanta u soo geleen hanti iyo dhaqaale aad u xoogan laakiin xilliyadan aynu joogno ayay tahay calaamaddani mid aad u muuqata markaad u fiirsatid sida dalal badan oo islaam ah haba ugu badnaadaane dalalka carbeed oo ahaa horraantoodii hore xoolo dhaqato sida daadair, ay maanta daaraha dhaadheer ugu tartamayaan magaalooyinkooduna ay u yihiin kuwo daaro dhaadheer mooyaane ay adag tahay inaad dhisme kale ka aragtid sidoo kale in la waayo oo ay meesha ka baxdo ammaanadu inay kororto fidnadu iyo sidoo kaleba inay faraha ka baxdo zinadu oo ay noqoto mid ay dadku isugu faanaan ayaa ka mid ah calaamadaha yaryar ee saacadda ee aynu maanta aragno sidoo kale faafidda ribada iyo inuusan qofku u aaba yeelin lacagta soo geraysa xalaal iyo xaaraan waxa ay tahay iyo in cabbidda khamrigu u noqdo mid kordha dadkuna ay xalaalaystaan ayaa ka mid ah calaamadaha qiyaamaha ee aynu maanta xaadirka u nahay dilka ayaa ah calaamad ka mid a calaamadaha yaryar ee horudhaca u ah qiyaamaha iyada oo uu sheegay nebigu naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee inuusan qiyaamuhu dhacayn ilaa uu bato dilku waxaana dhacaysaa xili uu qofku qofka iska dilayo iyada oo uusan garanayn kanna dilay waxa loo dilay kan dilayna uusan garanayn sababta wuu u dilay waana calaamad aynu maanta u joogno oo aynu dhammaanteen si maalinle ah u aragno in la kor yeelo aqoonta oo ay faraha ka baxdo jaahilnimada iyo aqoondarradu iyaduna waa mid ka mid a calaamadaha qiyaamaha horyeelidda aqoontu kama dhigna inay meesha ka baxayso aqoontii oo idil balse culimmada ayaa ku fasira in micnaheedu yahay in la waayayo culimmo iyo aqoon yahanno waxtar leh oo dadka waxbara sidoo kale markhaatiga beenta ah iyo in la daboolo xaqa ayaa ka mid a calaamadaha yaryar ee qiyaamaha qurxinta iyo kutartamidda bilicda masaajidda ayuu iyaddana sheegay nebigu naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee inay ka mid noqon doonto calaamadaha la arki doono khodhicidda qiyaamaha maxaa yeelay masaajidda ayaa lagu tala galay in lagu cibaadaysto oo ma ahan dhismayaal la isugu faano ama lagu tartamo qurxintooda waana mid ka mid a calaamadaha aynu maanta xaadirka u nahay iyada oo ay dalalku badanaa ku tartamaan qurxinta iyo isugu faanidda masaajida in la gooyo qaraabada iyo sidoo kaleba inay dumarku qaawiyaan jirkooda ayaa ka mid a calaamadaha yaryar ee qiyaamaha sidoo kale nebiga naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee ayaa sheegay in calaamadaha yaryar ee qiyaamaha ay ka mid yihiin in la beeniyo kan runlowga ah lana rumaysto beenlowga iyo sidoo kale in la aamino khiyaanalowga aanna la aaminin kan ammaanada u saaxiibka ah iyo sidoo kale in dadka wax magaratada ah ee aynu u naqaano doqomada ay noqdaan kuwa wax laga weyddiiyo masiirka bulshada calaamadahan iyo kuwo kaleba ayaynu si maalinle ah u aragnaa waxayna inoo noqdeen kuwo caadi ah oo ay dadku la qabsadeen in kasta oo ay dignin u yihiin curashada calaamadaha ka waaweyn oo noqon doono kuwo haddii ay hal mar soo baxaan uusan wakhti u dhexayn doonin haddii aynu egno calaamadaha yaryar ee aan weli soo bixinna waxaa ka mid a in jasiiradda carbeed ay isku beddesho webiyo iyo beero cagaar ah sidoo kale in webiga furaat ee ku yaalla dalka ciraaq ay guraan biyihiisu kana soo baxo guuntiisa hoose dahab ay dadku ku dagaalami doonaan biyaha webigan ayaa hadda maalin kasta waxaa warbaahinta laga soo tebiyaa warbixinno sheegaya inay biyihiisu gabaabsii yihiin qaybo badan oo ka mid ah webigenna uubaqalalay oo ay biyola'aan ku dhacday sidoo kale in la dumiyo kacbada iyo inay bataan dhulgariirrada ayaa ka mid ah calaamadaha yaryar ee weli harsan in kasta oo sanooyinkii dambe dhulgariiradu ay ahaayeen kuwo soo badanaya intaasi ayaynu ku soo koobaynaa muuqaalkeenna maanta oo aynu ku egaynay calaamadaha yaryar ee ka horreeya qiyaamaha haddii uu ku qanciyey muuqaalku ha ilaawin inaad leeg saartid lana wadaagtid asxaabtaada haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran